sidii ballantu ahayd berri waa khamiis waa maalintii ay u ballameen inay dareenkooda si nabada ku muujiyaan berri waa maalintii bannaanbax hubka ugu weyn ee aynu sidaynaa shacabi ahaan waa siidhi waxaynu ku afuufaynaa doorasho diidka waxaynu ku afuufaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga waxaynu ku afuufaynaa caburinta xadhigga sharci darrada ah iyo afduubka muwaadiniinta loo geysanayo وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين لما شعب غير سمال الآن بارك السلام يا يا صحافة ماذا حب النار بري وخميس وما لنتي بنا بح النبضات أصي يا شو حدونا يا دور غضب كهر رئيسي سمال الآن وحي مريسة مرحلد اسگویس وای فنان ایسو تیر در وای تهاین لگه گبه ها ودا تش وح ودا لحن شو سنان عدالت یقب سومید دورشو این دیمقراد دیا او کو قو سوم حلی گوده وای اگو سو هر ریسو دورشه ده مدح تویده madaxweynuhu waxa uu soo xiray albaabadii doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aynu ku soo caanamaalay muuse wuxuu isu tolayaa shaad isaga leeg oo hortii jiraba loo diiday muuse wuxuu doonayaa in Soomaaliland ka dhigto kuna xukumo sida uu jecel yahay ee uu kursiga ku sii haysan karo taas oo aan sinaba u suurtagelin muujinta dareenka shacabka iyo doonista dadweynaha waa xuquuq dastuuri ah oo cid ka qaadi karta aanay jirin sidaa darteed shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ku dhaqan dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka taageerayaasha xisbiyada mucaaridka ah sidii ballantu ahayd berri waa khamiis waa maalintii ay u ballameen inay dareenkooda si nabada ku muujiyaan berri waa maalintii bannaanbax hubka ugu weyn ee aynu sidaynaa shacabi ahaan waa siidhi waxaynu ku afuufaynaa doorasho diidka waxaynu ku afuufaynaa cadaalad darrada iyo dulmiga waxaynu ku afuufaynaa caburinta xadhigga sharci darrada ah iyo afduubka muwaadiniinta loo geysanayo gaar ahaan mas-uuliyiinta axsaabta mucaaridka ah iyadoo aan loo aaban yeelin labadii cishe ugu dambeeyey waa xorriyadooda laga qaaday 13 muwaadin oo isugu jira mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga wadani oo aan waaran qabasho loo keenin loona sheegin eeda loo haysto ka qabato hase yeeshee ay ku fashilantay iyadoo ku mashquushay murano madhalaysa iyo la dagaalanka axsaabta mucaaradka waxaa waajib inagu ah inaan dareenkeenna ku muujino duruufaha adag ee ina haysta waa xaq dastuuri ah waa xaq aad leedihiin oo dastuurku idiin damaanad qaaday mudaharaadku salmiga ah waxaan kula dardaarmayaa dhammaan muwaadiniinta ka qayb qaadanaysa isu soo baxa nabadeed sidii kii hore aynu samaynay 9-kii bishii Juun inay nabad ku soo baxaan waxaa waajib ah kuwa dhammaantiin ina saaran inaynu ilaalino nabadgelyada ciidamada ammaanka waa inaynu la shaqaynaa dareenkeenna si nabad oo xasiloon ayaynu ku muujin doonaa insha allah walaalayaal
xogena soo gaadhay waa sheegayaan in xukuumadu dibad baxayaasha ku dhaxdari doonto qaswadayaal dibaato u geysta shacabiga ama ciidanka ama labadoodaba kuwaasna aada uga feejignaada oo haddii aad aragtaan ama ka shakidaan ciidanka ammaanka u sheega fariinta ciidanka ammaanka walaalayaalow waxaad tihiin haybaddii qarankani lahaa waxaad tihiin astaanta mataleysa calanka iyo ciidda waxaad tihiin kuwa lagu seexdo waxaad tihiin innamada iyadii shacabku wuu idin xaq dhowraya karaamo iyo kalsooni buu idinku qabaa taas oo ku sii haysan kartaan in aan la ydin adeegsan siyaasad iyo arrimaha loolanka xisbiyada ka dhexeeya ciidanku wuu ka madax bannaan yahay siyaasadda iyo loolanka oo dhan kii shalay gammaanta jooga ama ka berri imanaya dhexdhexaad baa u tihiin ee ka feejignaada amarada khaldan ee siyaasadaysan xukuumaddani way tegaysaa ciidanuna waa soo hadhaysaa waxaad u shaqayn doontaan dadkiina iyo dalkiina ciidankan waxaan xasuusinayaa inay u dhaarteen inay dhowraan ilaalinta ammaanka dalka iyo dadka sidaa darteed waxaan uga digayaa waxyeelo shacbiga ay badbaadiisa u dhaarteen ay soo gaarsiiyaan qof kasta oo dhib muwaadinka u geysta waa lala xisaabtami doonaa insha allah sidoo kale waxaan shacabka isu soo u soo baxaya bannaanbax nabadeed ugu baaqayaa inay duubaan dhacdo kasta oo tacaddi ah oo ay kala kulmaan ciidanka muuqaaladaasi waxay noqon doonaan dhigaal iyo markhaati lagula xisaabtamo cid kasta oo waxyeelo u geysata shacbiga sida nabadgelyada ah dareenkooda u muujinaya muwaadin kamaradda taleefankaaga gacanta waa hubka aad naftaada ku difaacayso sidaa darteed inaad duubto fal kasta oo xadgudub ah oo lagula kaco ama aad la kulanto iyada oo lagula kacayo qof shacaba ugu dambayn mudaharaadyada silmiga ahi way sii socon doonaa qof kasta halka uu joogo ayuu ku muujin doonaa dareenkiisa si nabadeed oo silmi ah doonista shacbiguna way guulaysan doontaa insha allah sida uu ku caddeeyey waraaqaha uu akhriyayey guddoomiye faysal xukuumaddu waxay ogolaatay mudaharaadka in la dhigo waxaanay ogolaatay in xafiisyada gobollada lagu qabto sidaa darteed waxaan taageerayaasha labada xisbiba u sheegayaa inay mudaharaadku ku qabsoomi doono xarunta gobolka ee xisbiga wadani gobolka maroodi jeex ee ka soo horjeeda dugsiga faarax omaar iyo xarunta guud ee cid dhammaan taageerayaasha xildhibaanada mas-uuliyiinta xisaabta iyo taageerayaasha iyo qof kastoo muwaadin oo raba inuu ka qayb qaato mudaharaadka silmiga ah waxaa isugu iman doonaa labada xarumood xarunta gobolka xisbiga wadani ee maroodi jeex iyo xarunta guud ee xisbiga wadani xisbiga uxid ee shacabka ku taala dadweynaha
كنو لحد الدقمو وحلس عسينينا إن لبدا الدقمو كودبور يلحي لا تكتشون أي سوي مادان حرونتا جود أحس بك وعيد دقمو ينكا مع الهارون يمحم يو قعن لباح وحيسكو صورو صندونان مركة هراء حرونتا جود أحس بك وطني وحانا إيمان دونان حرونتا قبلك أحس بك وطني يا حرونتا جود أحس بك وعيد قبل الله دقمو ينكا محمود هيبه يا محمد موجي وحي خير دوبي لو أدق منا وحي سوو يمن دونا أو بركون نقد دونا إسقو إسك توتر وحنا يجون توصل يمن دونا لما ذا حرموت كوك بسوم يجي مظاهرات سلمي جاه دق مدة اللي هي لا دق مدة أحمد دقح يكوي يسد الكمية وحي توصل يمن دونا لما ذا حرموت يا حرونت قبلك حسبك وطني يا حرونت جود عيد لما قبل لضو قبل لضو يفوق بصن دونان وحنه قامين دونا وهجي دونا ودوم ياشا قبل لضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى أخري دونا ليس كمحابيس السياسيين تا وحنا نحرق السياسة ديت أو دمان تود كترسل حسبك وطني مدن يوسف نوح يوسف تدسه حقيا عيارها يدلن يرد حسبك وطني مدن موليد كيسي محمود ودوميها قبل كمرودي تشيح حسبك وطني مدن حسن عبد محمد دقولو حبين قولها دحين حسبك أهانا مشرح قولها وكيل لدى طورشد يقدم بيسي مدن مختار يوسف أحمد بن قستة حبين قولها دح مدن يوسف علي عثمان حبين قولها دح مدن عبد الله جحنوب حبين إيه تاجر حسبك وطني مدن محمد مرسل حبين إيه تاجر حسبك وطني مدن برخد إبراهيم حبسي قدوميها دقمدة قعن لباح مدن يوسف عبدي مدن عبدي ولي يوسف بلايح قدوميها قرب كده اللي يرد يقعن لباح مدن حلديد إسماعيل محمود حبين إيه تاجر حسبك وطني مدن خضر محمد عرته حبين إيه تاجر حسبك وطني وبالله التوفيق.